مروح لقوي دي وزيركا إنو حرير يسفهن دحمري حبناها حزبيغان عصوب يساقا أيو شاقينا نوچرين عدو دي ستمقع إياو قلانشيها إنتوبا هادي أيسان أرن كان كفير سان أيو شاقي إنو محكمة لتيكسان دونو وزيركا وزارة الدستور كاي مامول كوفر قلبيت سوماليا عبدالله الشيخ حسن أو شاقي إن حزبيغا مقعا أوليهاي waxaan la yaabay oo ku arkay meediyaha oo ah xisbiga SPD amba Somali Peace Democratic Union oo madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamed oo sheeganaya inuu asoo gudoomiye ka yahay marka arintaas daday khald ka eeyeen khald kor saxan hadii aad ugu talagal ahaydna ay noqon doontaa su'aalin oo aanan iska heer doonin oo sababta ku yeesheen inay cadeeyaan looga baahna doona cadaalad darteed waxaan la aqbali karin kullayba hadii la yiraahdo garsoorka iyo wadanka cadaaladiisa aan soo hortagi doonaa hadii la yiraahdo laakiin xisbigu waa asal dad leeyahay waa fikr dad leeyahay waa xisbi macnaha ka dhaxaya dad badan oo Soomaali gobol kala gudisan degan xubna ka yihiin waa xisbi taageerayaal kula wadanka marka in la diiwaan geliyo in la diiwaan gelin ishuugu ma aha lahaanshaha waayo wax la isku heystaa marka waxaan xisbi kambaniyo ka oo la mid yahay marka kambanigeeyga magacaanu waa la baxay koobareed qof aanan siin la wadax karto shalay ayaa ahayd markii in ka badan 80 xilliban iyo siyaasiyiin mucaarad ah ay kulan ay ku soo bandhigeen midowgooda iyo magaca xisbigan ay ku midoobeen waxaana lagu wadaa in xisbiga magaciisan midowga nabadda iyo dimuqraadiyadda loo soo gaabiyo UPT in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo iyadoo una magaca hadda uu sheeganayo Cabdullaahi Sheekh Xasan wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo farqi u dhaxeeyo iyaduna isagu wali uu sheeganayo in magaca ay ka midaysan yihiin.